افتقا بلارن وهركا عاية احمد فارح عدارة وزيرك وسارة عدالة شمالي لان اسلامركا سنة يحبناكا اهايين وزير دولياشة وسارة مدحتو يدا بياها صفيرك وفرية شمال لان دلك ستاق اماراتك عربتا باشا عاول عمر خضر علي قاس لطليا ارمها صحافة دا اي مدحوناها شمالي لان مدحدة حسبقة كل مياه مدحدة قبل كالسلل مدحدة دقمدة السلحلي ايه هاك وسعودة الكومر اي اسلامركا سنة كلاقي بقلا ايه ددوينا اكو دقان ديقان دهوسي مادة قبل كالسلحلي اسو صباحيا ايما انتي شالة تولكو تاقيرين حسبقة كل مياه gudoomiyaha degmada salaxleeyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanadaas ayaa ugu horeeyay taageero muujiyay xisbiga kulmiye isla markaasina soo dhaweeyay wafdigan ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga kulmiye balan qaadeen waxaan runtii idin balan qaadnay waa heli doontaan oo reerlan qeyrood waa heli doonaan waliba waxaan rajaynaynaa insha Allah ibn Ilaahi kariim xisbiga guuleystay halkan aynu isugu nimaadno oo reerlan qeyrood aanu xoogga saarno oo burburkii iyo dhibaatadii faraha badnee dowlad maxamed siyaad barre u geystay aanu ka bogsiino arrintan waan balan qaadnay maxamed musaafe isla waa halka fadhiya wasiiradii kale way fadhiyaan in wixii laynoo ballan qaaday ay soo dhammaadeen oo laga rumaynayo oo kulmiya ka rumaynayo oo inaan inagu danteenna unaynu degmada uun raacsannahay oonu shiinana ku wada hadalnay أحمد فارح عدرة وزيرك وسارة عدالة وزير دولة وسارة مدحتويدة محمد موسى عباس وزيرك سومالي لانوفر يدلك ستاق إماراتك عربتا أمباسطور باشا عاول عمر وقوبتك هذا أي يري وحن ماتا وقاذي أفتحني ماذا هكذا كنتي إنا يتايب تياشا وحن وقاذي حضرك الصراحة هذا القوضة هكذا كنتي إنا ابتياشا يهين وحن صواركي تدكو جعل هبريها يدكو جعل maanta halkan waxaanu maraynaa waxaanu shalay buu maraynay oo ah laanqeyrta anoo murashaxana waan imi oo cod doonaya anigoo cid wadana waan imi oo madaxweyne wada oo ule war halkani ka dhowdaaye tolkayo kusoo fayla maanta ninkaasa cod ka helaya u horeeyey waxaan idinka horumtiidi ka mahad celinaynaa sidaa diirana noo soo dhaweyseen sallaxle waa sidii lagu yaqiin waxaan la socday waqtigii madaxweynaha markii uu 2010-kii xisbiga kulmiye halkan yimid maalintii ugu dambeysay codka uu raadinayay waxaan runtii qirayaa ballantii aa markii aa qaadeen ay ahayd inaad kulmiye codka siinaysaan inaad kaga dhawayseen waxaan ogahay sallaxle sidii ay cuqaashu sheegeen horta codka uu ka helayaa muuse biixi codka uu ka helayaana waa codka koowaad haddii la ahayna maanta